وين تنن اسم كوي إني ما إلى رأي لكفال علي أفلقادي دي أكويرتي مغارة مقدشو إني أنا ولاغي نوك إيدن أرنتي هذا هاي تكجوام أنا أرنتي هذا هاي إيد إيدن كون دعوون كون إني دولي دفاع رارك أرنتي هذا هاي تين جود بينو دعوة اسم جود بينو تنن اسم كوين مركورة وايك بالله هاي هذاك dadhoob ma ila raay masuul dowlad bii masuul qoomid meel degan baata waa weel wal soo qabsada waa weel wal soo wal balis dilay ma eedan la yaabna dadono ama wal is leetin lahayn ya onon aran yoonu nin haysan dalil leeyin haysan arag waay ono dadkaas ma lahayn wal is leetin qolas leetin dowlad is leetin lahayn laakiin yoonu ma lahayn dad digil ma dhul dad yool leeyno meel in roogo iyo kiisaabtama yanin haysan wal wanu atle ugaani idaati madisa satan salmay geerad inta may la raayo abashi ku jeedini abashada uu bokol ku jeedine wal yaalo meel yaalo way wal dad ka dhagno ogiino may la raayid ogiimo la anti yahni la hadal arintaas isin sheegda ma sabab aan erayo tuma leh abashi jeedino ono ma jeeyna nabad gelada ku hadal waana dalkun namanka Itoobiyaanka degan tuman kisan labaatan kisan hata la hamar iyo degnaayo nabad gelada wal qahay hadii yoogi baahan may bedelay lisheena wanta yani abashadaan hay way kala tan adayna gees way inii may la raay dad ka hadal laawada lilay masra ko hees lilay intee ono maana khad ka bananeen jarn daraan ono qam daraadiya wasaasan ern darangas may adii toobiin antirog masrna antilishan darshoon mudiyashoon lama de darshoon ola jarti awga ilendi amlis gala abashaasan jeedinon laakin nasib dor may dadki walaalaga hayna dawladdu is khayni arintiyada hayti maani waydina way ninki jawaabana aflagaadi iyo wal maab injar yani ninki jawaabi way ogaane madan may la raay abashadi iyo inta dadnimada oo markaas istaawaan digil marbla lanin haysan ogaan may dhiday dalkan digil marbla dad aludin aw dad dowlad jeelo dad may la raay geek la har kormay way la ka midali la anti hasur mi ka midali dad kan digil marbla raaw itoobi meel itoobi ku guraw kulisho dan ka soo ari kasi Itoobiyaan geej Abdullah Yusuf roogi dalniya dad ku say Soomaali ma ka sii Itoobiyaan wana on Abdullah Yusuf madin diro yama dalna todobaatan jaraan wala saadna arayasu wala tamay la raay dabana aadan leherna ma ah on walin fadaan wa waran faan lanka saas ari lan dad kale aflaya daw garaad laga say isku ma la raay la kwaali wa Abdullah dawladdi farmaajo dadka ayay madaxweynaha ayay dadka qabiilaynta ayay dal aflayaadada laakiin dalaysay kursiga laga fadhiisay waana guriga Hassan Sheikh Mahmud gurisha madaxweynaha gurisha kore waan roog waay wala kursiga laga seegay gaasima laga kuwaalina ay tan taasu marka madisaasad un wali fadaan wal badan ama ila raay la hamare aflayaad badan in jeesidi dadna ma doorad badan in tilmaami dad may leeyna lama gaas intu leena waa qabsadaan lama go may leeyna may la raay waa isku jiraan jidite ku jiraan war onu shimbir me fadhiid miidi ma in qabsadu kor la may la raay gaana jees ka hayso miini dala hortiin haduuli seesin jaraasan dala hortiin ba haduule inta kooy arintiyada wada inta kooy dambogan wali kulo naqdi war sataan la fadaa dadkiisu yahay dad gantaa gudduuli oo may la raay digin mar la gudduuli naqdi oo yaatan la fadaa wali na naqdi onu lambeen aad aan qabsado kor male lan qabiil aan oo badan male lan una digeeg maana lan beer nin ka faan korono male oo mid meel degan ana dadkiis degna oo kaano siyaal ma aan afqoonaad miskiin dad qaba afqoon miskiin oo urgoon miskiin waay la afgoon iska in urkoon miska marka may falaan
ma falane magaweena fagaraal ma ku falan lanki aflagaadidaas antum umada injeesidi ani la maqodob ka suubiyo falan markum galee sawtay ku sahay hadib hel dawla hay oo hel qosii hay elkeenu ruu qaba falan qodobka lamaada ma falan ani mahkamad la sheen lankaas aflagaad obolojas iyo madaray maylaa imbaahum ma aflagaad fal garan saa hol imbaahum way galan action imbaahum wa ona ma faana lan ku suuray in helkana lagu qaado ee dawlad hoob hay oo baad qabil jeesin gooni jeew maylaa raay maxkamada la saaro lan ku suuray dadkan maxkamad la han saar walaa unka gan aqoon ma hanasu dawladnu ma dana saasaxi jarta hadiba dawladnu ma balis leey leesku naaw oo ehtiraam liski leey laan ku sugaay umutum aflaade ina ma ka amnaa sheena falan anta qor ya ma ila laan ku tukida onogo si aan daraaray dabada fartu ku giriyale ono ka hata way hay de laan ka ba ka wala bss la mad aris la wala laan baad derd saati wala la wala laan ku wala saati guraw wala ba umar ya hor dhaamba beesil gisi aflagaadida beesil gisi aflagaadida masuul ku wali inuu soo mutla aadab kale aflagaad masuul ku wali marka may faana hadii ilaahay ar madaxweena dawladda federaalka ma ku fadaane laan ku sugahay lamada qod uu ma hada sheegna in la qaado marka asday ka gaana koorn lamki indil shaqan duq wala waan lihi leh aan koorn bal wala dad kooda umto deg ah aran ku wali dii gaan go dhan aharan kuwadi oo mid do dhan aharan kuwadi marka ayo ay tahay iska fiir soo koor ma dadna maana ma ono may faana dadan ku soo mahda weeno ku fadhina madaweena arantaas inuu soo may dhalay talaab aad oo ku qaad tantang tankala orta sidii abu may waha dadka taa mar degan lan ko may la ma raayana anshuurtaano ka nooli digri maraf anshuurtaano ka nooli laakin aan shurta qaada meel ku duunay ay koona hamar ay roognay jamee gara deegaanka ee labaanna la arag guriyaas horan seeday idoo joohan seeday alberga jeefa hal ku biyaad dibtoy lo berga le ma dadka onu deemel maska darsane maayn saaw is dilow min san hamar oo walaayo ay tib dhamaadeen oo wal jarban laayn onu dadkan hamar soo koono laawada deegaanka leey laawada bana may la raay dowladda soo koor gaara dhisdo ko laakin waxa isla ahayna wala dhisilay dowladnu ma meeli darta dadku meeli rooyo oo balan ko kurs bal arag aan shurtaano ama sidii leel dab qaydeyo wala diinu ko rok diim eh wala no leeyo bangu hata ma dilli shal meera shurta li shal ko geego diin ma rooda shal meela li dhaga aan shurtaano ko balan habar oo wi aan shurun bibeyo kulli shay dana fi seer oo wasiirada wadada qaadaan aan shurtaaf dab yakin shay sidaa laakin dadka aan shurtaan ku qaadaan meel walba lugu qaado dibid walaa ku sheenaa lugu qaado walaa dalka ka bay lugu qaado uno saasataan meel leeyaa ashuurtaan oo kineeli on ashuurtaan kineeli ni hantada no yaad intan ashuurtaan waan diibana deenno ma ki diwaan maayna uno dalka ka kan garad ko on walaa tan yaad ana tan tan kala ma sheegay dalgeeg la duuje la qabsadaan oo waa ma ka tirtu maayo bunki ka no ka tirtu maayo koomay la leeg iyo na toomay la raay guruwiin dhukaasal dana oni degan dhukaas wal fiirsadaa barlamaanka ka jiraan wal fiirsadaa intaasal guraay koo kale may leey doontaan degay daafadii afgood dadyo degay wal fiirsadaa marka booba linjeed maahayn dowladnimo wala ku bahay digir maruf lama sheegay gabalkan dowladnimo ma jarto gabalkan booba linjeed qolno may la raay la sheey la maay madii wal revolution tumun ki qofo inda ma to ki dagaal ma sabay e beel ma kala do ki digir maro bas meela la ku gaade may la raay do yaa kala ku tuu may no gada do kaay tan horto tan ha tan kala unu unu han de roy bara wa idin din dare meela maamul goobada doorsi la gale deeway doorashada maraa la gala oo dawladda suubada hoos suubada inta la jeeyay laakiin gurbaan hadii meel ku weeriyo faday dadka meel la ka doorado oo digina marfulin doorado inta la amro
taaw yaa yana ini dadbaraa wuxuu ognaa doorada ini diginima dhulsheegan kuma unu dadda dhimidi mihii dannooleena walna kasaaya walna digi kor walna ogolaado kor may faydlaa dowladdii yaga helshee ka saaran dowladda koonfur galbeed dalkoo deganta caasimadee ku meelgaarka bay dhowo ooba doorasho dhusuqdaa bay dhoole kasuu been hon raali keena laakiin doorasho dhudhuumishow ah oo may la raay baraawel kasuu been laleeyi raalimkiini maan weelan jamigeda amaarma baasasin guraanay dowladdo kala sheeran oo walaaskoa isna din ogaay ta kala sin ogaay naba sheeni doona hadii ilaah may waa lankaaba webaba qaado webaba biiqaado hunku iskuda meel meelo isku hunkunaada geeda kaale on waa haagin hadda ma aragaan eedi eedana dhamadaraanin taardisid on qabin min shaqeyan dowladdi la iska darsadi mana nin haysta dalil leey yana nin haysta arwaan ma on dab ah hureeba ma nin arwaan saa eelay ki diidi kort saa eelay si kuwaaba kort saa eelay ma la raay amar itoobi kareeba kort on itoobi on amar kaayna ka kootay yoo yaasheenan on saaday ki liddegnayn hatan intii on dad ka hadalo iidan kuwadaano awood kuwadaano mal wada waa tuballen ma bahas intii ona iidan kuwadaano on deegaanka nabadgeli isku helaan itoobi batoy maqam lankii saas qaba hata kama fikiraaw nimankaa soomaali mee balguraay soomaali hoob itoobi lanki nirogda soomaali hay argaan un tangani nirogas waana may dharaa intii un iidan kuwadaano awood kuwadaano dalkaani nabad kunadaa rogas namayow dowladdi yoo ahay sheen yoo sheen itoobi yoo sheen shabaab yoo sheen shabaabkan hadda dalka kharabaay hadiin raaweyn oo madaama ki jar walaa hata hoblikin tiri kulisho dhan yow oo wiin adin hadiin todaarada ki jar maa dhalika mayli ki day raaweyn baa shabaab ku jirta raaweyn hoble adeysoo beesanisi dadka dhan baaqi muntidaasu gale laakiin ay wedi waay shabaab ay sheeni waay anti yoo sheeni shabaab yoo kahay dabaato dadka diidi yoo suubi amaaradatu ku awaadaan yoo sheeni ma amaar ilaah amarani mooda inta deganaan ilaah amara mooda uni jeeni yoo sheeni madum walaa yoo halaayanba digini milfal keeda on arintaasa meel araay daawu koona madaxweynaha codkaas gudbiyaan ini tallaabo degdega lanki dhabaatadan suubee intan dada xaaraan kuwadi lahaan ku jubaan dowladnimo na iskala roogi doonno mijar warkan badi salaam.